qaylida kenya ka dhacaysana ku mashquulina soomaada waxa kuma maade dhurwa waraabo waxa la tagis barte karidis waa ku ceeb soomaa duqan wuxuu sameeyey duqmooy buu dowladda la qaybsaday ugu dhacay haddana kibaaki buu ku qayliyey dowladdu la qaybsaday ugu dhaco haddana uguur waa iska fulay waayay lagu garaacay dowladduna saxaatay hadda anagu qayladan ku wax kale maho xulee bariiski aan soo karsanay aan ku rafaadnay waa ogtay waxaan soo marnay yulee gacantaan gashan maaya cidda adaa bariis u qashatay waa soo raaday suuqa tagtay bariiska la kariyay caruurtooda cunin hadduu nin imaado banaan ku doog anigana baasha waan cunay maxaa tale ah maaya maama waa hadda fiiri mashimo nadiif waa la doorso ma soo gafana maho hadda nimanka uu la tartamay haday dhahaan dowladda aan kula qaybsanaynaan oo deeqowla leeyahay dowladda aan kula qaybsanaynaa MBs waan kula istaagay laakiin MB aan soo gasha MB nimada ana CDF nacba ka bixin ana naca ka bixin lacagtaan qaybsanno sheekhow sidii uu ku dhihi sanata xaji dad buu la tartamay alishinana waatu akashin dhaawa saasa waa nasema abana ii sanati bakatu gawanye shekadaasi maysoconi marka anagana waadna garanaysiin kabaha laamiga kabaha kaga dhammaan ma ogiye bariiskaas gacanta ma gelina dastuurka shaqada ISIS waxa weeyo inuu dhaho bariiska aad karayseen cusbada ku yarayseen bariiska aad ummadda u karayseen ama waddada aad dhisteen si fiican looma dhisin oo annaka uu nasuxo waddankan laazim waa inuu yeesho mucaarad baarlamaanka shaqa kale ma qabo shaqadiisa waxa weeyo county assembly iyo national assembly inay budgetka fiiriyaan ay dhahaan waxaan sax maoho ninkii dhili rabin wax sax maoho hadduu dhamaya maya ani bariiskaas marka inaga idin weydinaa nadiif jaamacad ragga uu shindeeyey waxaa ka mid a deeqoo meesha fadhiyo hadda muudhi anigana gavana nac ka noqoni gavana rubs marka waxaad yeeshay sheekadaasi duqaas ka daaya duqa anagana u daaya